laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland ayaa lagu dilay bariga magaalada Laascaanood kadib markii sida la sheegayo ay koox hubaysan rasaas ku fureen labadan askari oo ilaalinayay mid ka mid ah goobaha dadweynuhu ay ka qaadanayeen kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlayay shabakada Harwanaag News ayaa xaqiijiyay dilka labadan askari, waxaana uu sheegay in heegan la geliyay ciidamada Soomaaliland ee aaggaas oo la wado baaritaan lagu raadinayo ciddii ka dambeysay falkan askarta lagu laayay oo dhacay habeenimadii Jimcaha ee xalay. Wasiirka waxaa laga weydiiyey mudaharaadyo maalmihii ugu dambeeyayba ka socday magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay in magaaladu hadda degan tahay oo ciidamada Soomaaliland ay dejiyeen dadkii waday mudaharaadka oo la sheegay inuu ka dhashay lacagaha lagu isticmaalo magaalada Laascaanood. Waa goobtii labaad ee laga qaadanayo kararka codbixinta Soomaaliland ee weerarka lagu qaaday, iyadoo maalmo ka hor la weeraray goob kararka laga qaadanayo oo ku taala tuulada Gurafley oo ka tirsan degmada Xudun, waxaana weerarkaasi sheegtay jabhada isku magacowday garabka xoreynta Khatumo.